والنحو أولى أولا أن يعلم إذ الكلام دونه لن يفهما. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu bilaaban doonaa kitaabkii koobaad ee naxwaha ahaa, kitaabkaasoo magaciisa uu yahay النحو الواضح. kitaabka النحو الواضح في قواعد اللغة العربية waxa uu ka kooban yahay أجزاء kala duwan. marka الجزء الأول ayaynu ka bilaabi doonaa in شhاء الله تعالى. الجزء الأول والثاني والثالث ayuu ka kooban yahay ilaa wuxuu leeyahay raabic iyo khaamis iyo saadis. marka saddexda hore oo alأول والثاني والثالث waa marxala ibtidaa'iya, maraaxisha bilowga ee ibtidaa'iga baa loogu talagalay. ka afaraad iyo ka shanaad iyo ka lixaadna waxaa loogu talagalay maraaxisha ibtidaa'iga ka sareeya, almarxala athaanawiya ayaa loogu talagalay. marka waa kitaab fiican oo qiimo badan, gaar ahaan ardaygu markuu bilowga yahay juskiisa koobaad oo kale iyo inuu dhigtaa aad bay u fiican tahay. kitaabka النحو الواضح waxaa qoray labada sheekh ee magacooda la kala yidhaahdo cali aljaarim iyo mustafa amiin. qaabka u yaalaana waa qaab fiican oo qurux badan, oo cinwaanka darsiga markuu inoo sheego tusaalayaal ayaa wadana sheegayaa, baxthi uu ku sharxayo tusaalayaasha, kadib qawaaciddii. intaa markuu ku siiyo waxaa ka dambeeya tamaariin fara badan oo darsi walba uu raacinayo gaaliban. marka tamaarinta ka shaqeynta laga shaqeynayaana way fiicanta, oo waa arday wixii uu bartay buu isku dayaya inuu ka shaqeeyo si uu u ogaan karo in wixii fahmay iyo in kale. waxaynu ka qaadananaa inagu in sha allah darsi walba ciwaankiisa iyo amhiladiisa markaynu qaadano iyo qawaacidda iyo wax ka mida tamaarinta. tamaarintu aad bay u badan tahay, laakiin tamaarinta wax ka mida baynu qaadananaa in sha allahu tacaala. baxhiga waxba hadda aqrin mayno, oo inta baxhiga ah wuxun bay iska noqonaysaa inta afka aynu ka sheegayno marka sharxana tusaalayaasha, intii afka laga sheegayo guud ahaan unbaa baxhigaasi uu u dhigmaya. marka aynu iska bilaaban in sha allahu tacaala. darsiga koobaad aljumlatu almufiidatu. aljumlatu almufiida waxaa lagaga hadlayaa jumlada iyo weedha mufiidada ah ee wax faa'iideyneysa. aljumlatu waa weedha hadalka ah, almufiidatu ee faa'iidada leh. jumla mufiida waa hadalka wax faa'iideynaya. jumlana isagaa inoo sheegi doonee waa wixii ka kooban laba kelmadood ugu yaraan wixii laba kelmadood ka kooban iyo ka sii badan. waxaa labada kelmadood ka kooban ugu yaraan iyo ka sii badan ayaa la rabaa inuu faa'iido yeesho. markuu faa'iido yeesho wuxuu noqon doonaa aljumlatu almufiidatu. hadduu faa'iido yeelan waayo wuxuu noqonayaa uun jumla غayr mufiida. marka aljumla almufiidana waa la yidhahdaa, kalaamna waa la yidhahdaa. kalaamna isilaax ahaan waa la yidhahdaa. waxaan ku arkayna in sha allahu tacaala darsiga dhexdiisa. alamhilatu waa tusaalayaal ayuuna siinayaa. tusaalaha koobaad albustaanu beertu jamiilun waa mid qurux badan. albustaanu jamiilun beertu waa mid qurux badan. tusaalaha koobaad albustaanu jamiilun waxa uu ka kooban yahay hadalkaa ugu horeeya albustaanu jamiilun waxa uu ka kooban yahay oo hadalkaa la iskaga keenay laba kelmadood. kelmadda koobaad albustaanu,
kelmadda labaadna jamiilun. marka waxay isku noqotay albustaanu jamiilun. albustaanu jamiilun markay sidaa u wada socoto waa hadal faa'iido leh, waa jumla mufiida, waa jumlo iyo weedh wax inoo faa'iideynaysa. haddii laakiin midun lasoo qaato noqon mayso mid macne waxa weeyaan inoo faa'iideysa dhammaystiran noqon mayso, oo hadal laba qof ay ku wada hadlaan oo dhammaystiran noqon mayso mid ka mid a haddii lasoo qaato. markuu qofku yidhaahdo albustaanu jamiilun waxa weeye beertu way qurux badan tahay. hadda hadalkaasi waa hadal la fahmayo oo macno la fahmayo ayaa hadalkaasi u wataa. laakiin labada midun haddaynu ku gaabsanno oo lagu yidhaahdo tusaale ahaan albustaanu beertu, deeta qofka uu aamuso, dee hadalkaasi hadal faa'iido la noqon maayo. oo kii hadlay meelu inuu ku aamusa ay fiican tahay o qurux badan tahay ma ah. ka dhegaysanayaana oo wax loo sheegayaana dee waxba kuma fahmayo. markaa wuxuu soo qadimayaa hee. markaad tiraahdo albustaanu beertu id aamusto muxuu ku leeyahay hee beertu hee waxbuu rabaa inaad u dhamaystirto. haddaad tiraahdo un jamiilun, jamiil wuu qurux badan yahi un baad tiri, qof unbaad la hadlasho waxaad tiri wuu qurux badan yahay, muxuu ku leeyahay maxaa qurux badan? jamiilun wuu qurux badan yahay, maxaa qurux badan? yadna noqon maysa hadal faa'iido leh. laakiin markaad tiraahdo albustaanu jamiilun beertu way qurux badan tahay, waa meel aad ku aamusi karta adigu. ka ku dhegaysanayaana macnaha waa fahmay, wixii su-aal dheeraada uu qabo ku weydiinayo waa halkeeda, laakiin hadalkaa wuu fahmay oo wuxuu fahmay beertu inay tahay mid qurux badan. marka hadda maxayn leenahay albustaanu jamiilun waa jumlatun mufiidah, waa jumlatun mufiidah, ama waxaa la odhan karaa waa kalaam, kalaamna waa la odhan karaa. tusaalaha koobaad sideen u sharaxnay ayaa kuwa kale oo dhanna ay la mid noqonayaan. oo hadal kasta oo mufiid ahi intaa mufiidka ka dhigtay haddaynu wax ka jarno wixii faa'iidada keenaya haddii laga jaro inta isku soo hadhay wuxuu noqonayaa jumla geyr mufiida. intaa laga jara marka lagu daro ayaa jumla mufiida ay noqonaysaa. tusaalaha labaad aynu fiirino. ashamsu طaalicatun. ashamsu cadceedu طaalicatun waa mid soo baxday, waa jumla mufiida. haddii ashamsu lagu daayo oo طaalicatun meesha laga jaro geyr mufiiday noqonaysaa. haddii طaalicatun lasoo reebo ashamsu meeshii laga jarana geyr mufiiday noqonaysaa. tusaalaha saddexaad shama wuu ursaday. caliyun cali wuxuu ursaday wardatan ubax. shama caliyun wardatan waxay ka kooban tahay saddex kelmadood, shama iyo caliyun iyo wardatan. markaa maxaad leedahay shama wuu ursaday caliyun cali ayaa wuxuu ursaday wardatan ubax buu ursaday. haddaad tiraahdo shama caliyun cali baa ursaday, muxuu ursaday ayaa lagu leeyahay. haddaad tiraahdo shama wardatan wuxuu ursaday ubax, yaa ursaday baa lagu leeyahay. haddaad tiraahdo shama wuu ursaday oo keliyaata, muxuu ursaday se yaa ursaday baa taala meeshii. haddii wax la gooyo wuxuu noqonayaa hadalkii geyr mufiid, jumla geyr mufiida buu noqonayaa. laakiin sidaa markay iskugu dhan tahay waa jumla mufiida. cali ayaa wuxuu ursaday ubax. qatafa muxamadun zahratan. qatafa waxa uu gooyey uu goostay muxamedun muxamed zahratan ubax. tii hore la mid tahay, waa jumla mufiida. yaciishu waxa uu ku nool yahay assamaku kalluunku waxa uu ku nool yahay fi lmaa'i biyaha dhexdooduu ku nool yahay. kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha dhexdooda. yakhuru wuxuu ku badan yahay annakhiilu geed timireedku wuxuu ku badan yahay fii misra masr dhexdeeduu ku badan yahay. lixdaa tusaale mid kastoo ka mid ahi waa jumlatun mufiida, ama waxaad tiraahdaa mid kastoo ka mid ahi waa kalaam. istilaaxa nuxaadda naxwiyiinta marka lagu socdo
mid kastoo ka mid a waa kalaam haddaynu fiirino tusaalaha koobaad waa jumlad ka kooban laba kelmadood tusaalaha labaadna waa jumlad ka kooban laba kelmadood tusaalaha saddexaad iyo tusaalaha afaraad waa jumlad ka kooban 3 kelmadood tusaalaha shanaad iyo ka lixaad waa jumlad ka kooban 4 kelmadood yaciishu السمك في الماء وأفر يكثر النخيل في مصر وأفر وي أفر بوكا كوبية marka الجملة المفيدة waxa ugu yar ee ka koobnaanaysa waa imisa waa laba wax ka yar kama koobnaanayso waxa iskaga imanaysa laga tarkiibinayo ugu yari waa labadaasi laba sheegan ha noqdaan sida البستان جبير الشمس طالعة ama mararka qaarkii sida dhacda labo midna la sheegay midna uu qadaran yahay ha noqoto sida tusaalahan qof adoo la hadlay inaad tiraahdo qum istaag baad tiri qum waa ficilka amar waa hal kelmad qum inta inoo muuqataa waana hadal mufiida oo jumla mufiida oo sawka laba ka yar maaha midii kale way qarsoontaho waxaa loo jeedaa qum anta damiirka anta ayaa qarsoon marka hadday dhacdo jumlo ama hadal hal kelmad ah oo halkii kelmadna macna inoogu faa'iideeyey tii labaad baa qarsoon oo maxduufo waa lasoo qadaraya laakiin ma dhici karto iyadoo wax u qarsoon ayna jirin inuu hadalku xabad kelmada uu ka koobnaado xabadaana uu macno ku faa'iideeyaa ma dhici karto marka meesha ugu yar ee hadalku mufiid ku noqon karaa waa 2 kelmadood iyo wixii ka sii badan 3 4 dee xad ma laha uu ka sii badanaya 5 6 7 hadal faa'iido leh ayaa markaa uu noqonayaa intuu doonaba ha ka koobnaadee meesha ugu yar laakiin waa 2 meesha ugu yari waa 2 intaasi waa tusaalayaasha macnahooda meesha inoogu yaala iyo mid kasta inta ay kelmadood ay ka kooban tahay iyo sida ay tahay mid macno u faa'iideynaysa siday tahay mid macno waxa weeyaan u faa'iideynaysa haddaynu eegno qawaacidda intaa markaynu fahanno waxa uu ku yidhi alqawaacid qaacidada koobaad التركيب isasaarka muxuu u jeedaa waa 2 kelmadood marka la isa saaro ee la isku daro oo tusaalaheenii koobaad maxaa la isa saaray maxaa la istarkiibiyey البستان iyo جميل kii labaad الشمس طالعة kii saddexaad 3 kelmadood shama iyo caliyun iyo wardatan kii afraad qatafa iyo muxamadun iyo zahratan kii shanaad iyo lixaad afar baa la isku daray yaciishu السمك في الماء يكثر النخيل في مصر afar baa la isa saaray التركيب isasaarka 2 kelmadood la isku daray la isa saaro الذي تركيبkaasoo yufiidu inoo faa'iideynaya faa'idatan taamatan faa'iido dhammaystiran tarkiibkii 2 kelmadood iyo ka badan ka kooban ee inoo faa'iideeya faa'iido dhammaystiran yusama waxaa loogu magacaabaa tarkiibkaa jumlatan mufiidatan jumlo mufiida oo faa'iido leh oo wax faa'iideynaysa ayaa lagu magacaabaa oo 6dii tusaale hadda meesha inoo yaalay intuba waa jumla mufiida wayusama ayضا sidoo kale waxaa lagu magacaabaa oo magac labaad lagu magacaabi karaa kalaamna waa la yidhahdaa mar hadduu yahay hadalka isa saaran ee 2 kelmadood iyo ka badan waxa weeyaan ka kooban mar hadduu intaa yahay faa'iidana faa'iideeyey wax inoo faa'iideynaya uu yahay oo faa'iido dhammaystiran waxa weeyaan kuu faa'iideeya isla markaana dee luqada carabi ku socda iminka kelmadaheen ku dhawaaqanay luqada carabi ayay waxa weeyaan ku salaysnaayeene waxa uu noqonayaa kalaam buu noqonayaa alkalaamu huwa allafdu almurakabu
المفيد بالوضع أفر تار موضوعي لقى هلو أي كلام لا يدهذا لفظي وإنو يح وحلقوا دواقي هذا اللقوا دواقي وإنو يح وحي هذا اللقوا دواقي أنا هين جملة مفيدة لما يدهذا أما كلام لما يدهذا وحلقوا دواقي وإنو يح سيدا اللي حديث صالح هذا يمشي نو يالي إنه يقول دواقي وكله البستان جميل قطف محمد زهرة يعيش السمك في الماء وحال لو دواقي وإنو يحي اللفظ المفيد اللفظ المركب وإنو يسسارن يهو لبا كلمدود يا كبدن لا iska saaray sidii imika sheegnay tusaalayaasheenii lixdaha المفيد وإنو فائدة dhamaystiran inoo faa'iideynaya sidii hada sheegnay بالوضعنا waxa loo jeedaa in carabi ahaan wax ku faa'iideynayo waxani uu yahay wax luqad carabi ku socda oo de waxyaabaha luqadka kale ku socda ee dadku ku wada hadlayaan naxwadu kama shaqeyso oo lama yiraahdo waa kalaam naxwiya naxwuhu wuxuu ka sheekeyn luqadii carabiga weeyaan luqadka kale iyagu naxwuhooda gaarka iyaga leh naxwuhooda gaarka iyaga markaa leh laakiin dadka carabi ahaan hadda laynoo dhigayo oo kutubu naxwi ay ka waramayaan waa hadalka af carabiga lagu wada hadlayo ayaa lagaga sheekeynaya bilwadci waa luqada carabi sidoo kale waxay culimadu ku macneeyaan waa inuu qofku yahay qof u qastiyey inuu waxan ku hadlo oo qof hurdo oo wuxuu iskaga hadlay hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo waa hadal naxwe waa kalaam iyo waa jumlo mufiida iyo dee lama odhanayo qof hurdo hadlay ama qof waalan oo hadlayo qofkaas uma qastin soo ururiyo tarkiibka iyo kelmadaha isa saaran ee laba iyo ka badan iska saaran mar haddii kelmado laba iyo ka badan nidhi iska saaran waa waxa lagu dhawaaqayo oo qofkii uu ku dhawaaqo isla markaana faa'iido leh faa'iido dhamaystiran jumla mufiidana waa la yidhaahdaa kalaamna waa la yidhaahdaa labada kaa doontaba waad odhanaysaa waa qaacidada koobaad الجملة المفيدة جملة مفيدة أهي جملة وحفايدينيسا قد تتركب إني ككوبناتو إسكسارناتا لأركا من كلمتين لبا كلمدود لبا كلمدود بيكستم إسلام كرتا وقد تتركب من أكثر لبا كبدن ويكستم إسلام كرتا صدح أفر تصالياشيني هذا ونقاركني لبا يا صدح يا أفر لبا ugu yaraan iyo wixii kasii badan haddii xabad noqoto hal kelmad oo haddana faa'iido inoo faa'iideysa maxay leenahay wuxuu hal kelmad ma ahee waxbaa qadaran waxbaa qarsoon oo lasoo qadaraya waa laba laakiin waxbaa inaga qarsoon sidaan sheeganay qum anta oo kale wa kullu kalimatin kelmad kastoo fiihaa jumlada mufiidada ku jirta tucaddu waxaa lagu tirinayaa جزءا قيب ayaa lagu tirinayaa minhaa jumlada kamid ah qayb baa lagu tirinayaa jumlada kamid ah oo imika waxaan leenahay albustaanu jamiilu albustaanu waa qayb jumlada kamid ah jamiilu waa qayb kamid ah jumlada shama caliyun wardatan shama jumladaasay kamid tahay caliyun jumladay kamid tahay wardatan jumladaasay kamid tahay tusaalaha ugu dambeeya yakthuru annakhiilu fi misra يكثر جملة كمتة النخيل جملة كمتة في جملة كمتة مصر جملة كمتة وكل كلمة كلمة كستو فيها جملة مفيدة كترته تعد وحا لغو تيرنا يا جزءا قريب منها جملة كمتة يا لغو تيرنا يا مركا 10 كوبات تصالياشي سي قواعد ديسو انت سينوغو ديهن وانو فائدني هذا اللذا لغو هادلايو hadallada meel ku qoran dadku ay ku wada hadlayaan maxaa kalaam ah oo la odhanayaa waa kalaam iyo hadal marka culimada naxwada la eegayo maxaan kalaam ahayn ama waxaad tiraahdaa maxaa jumla mufiida maxaan jumla mufiida aan ahayn wixii laba kelmadood iyo ka badan ka kooban faa'iido dhamaystiranna kuu faa'iideeya oo luqadda carabiga ku socda oo qofka ku hadlayaana ugu talagala inuu ku hadlo oo waxaa lagu dhawaaqay ahi afarta arrimood laga helo markaan balballaadhino waxa lagu dhawaaqay ah laba kelmadood iyo ka badanna iska saaran
faa'iido dhammaystiran inoo faa'iideeya qofka ku hadlayaa ugu talagalo carabi ahaanna ay ku baxaysa waxaa lagu hadlay waa carabi wax kale maaha wuxuu u qasdiyo qof waalan iyo qof hurdo toonna maaha waa kalaam waa kalaam maxaa laga wadaa culummada naxwadu kalaam bay u yaqaanaan ilaa naxwan dhigananahay ama waa jumla mufiida ama waa jumla mufiida wixii intaa laga waayaa jumla mufiida maaha jumla mufiida maaha jumla mufiida maaha waa jumla غayr mufiida kalaamna maaha waxa hadal uma yaqaanaan culummada naxwadu culummada naxwadu uma yaqaanaan hadal walow dad kale hadal baha u yaqaanaan oo iminka luqadda carabi ahaan marka la eegayo luqadda carabi ahaan marka la eegayo wixii qofka ka soo baxa waa kalaam ama waxa faa'iideeyo ama yuuna faa'iideyn wixii qofka ka soo baxa waa kalaam waa xagga luqadda carabi ahaan laakiin maanta innaga waxaan dhiganana luqad carabi ahaan oo dhan lama eegay maxaa la eegayaa uun naxwo ahaan lee naxwigan ku jirnaaye xaggii naxwo ahaan baa laga hadlaya oo iminka qofka yidhahdo tusaale ahaan alkitaabu qofka yidhaahda ee aamusa culummada naxwadu waxay leeyihiin qofkaasi waxa uu ku hadlay kalaam maaha jumlo mufiida maaha alkitaabu kitaabku suu aamusa hee kitaabku hee ayaa taala meesha kalaam maaha culummada naxwadu markay eegaan laakiin culummadii luqadda carabiga ka hadlaysay carabi ahaan wixii u eegayey waxay leeyihin qofkan hadal buu ku hadlay oo muxuu yidhi dee alkitaabu buu yidhi isagoo kan hadlay maaha waa carabi ahaan taasi laakiin naxwo ahaan afartii shardi maadaama inay ku dhamaystirnayn kalaam lama odhanayo markaa muxuu farqi u dhexeeyaa in wixii carabi luqad ahaan loo eego iyo in naxwo ahaan loo eego farqi baa u dhexeeya innaga ka ina khuseeya maantuna waxa weeyaan naxwo ahaan in wixii loo fahmo naxwo ahaan in wixii loo fahmo nacam halkaasi waa tusaalayaashii iyo waxa weeyaan qawaaciddii kitaabka inoogu yaalay intaynaan tamriinaadka u gudbin tusaalayaasha halkaa inoogu yaala icraab ahaan marka la eegayo icraab ahaan marka la eegayo dee mid walbaaba icraabkeedu waxa uu noqonayo wixii mucrab ee la icraabo wixii mabni ah isagoo icraabba uuna gelin marka la rabo in jumlada meesha noogu qoran qawaaciddeenu dhiganay ama ayn dhigan doono la tadbiiqiyo oo la sheego mid walbaaba waxa ay tahay wayn dhigan doonaa way inoo imanaya insha allahu tacala waxaas oo dhan laakiin mararka qaarkii in laiskala sii qabsado oo ardaygu iska xafido oo meelna ku qorto iskana xafida way fiican tahay marka kelmadahan icraabkooda wayn sheeganaa kelmadahan lixdaa tusaalo lixdaa jumladood waynu icraabanaa ardaygii fahmana waa alxamdu lilah kii aan fahminna way soo socotaayo waa cashraan la gaadhaye hadda ciddii xiiseynaysaana way iska sii xafidaysaa wixii noocaa lamid ahna way iskaga sii tijaabinaysaa iyadoo soo socotana wayn gaari doonaa insha allahu tacaala albustaanu jamiilun ardayda qaarkood oo kitaabka dhigtaa laga yaabaa inay jiraan oo icraabkii inay ku bartaan u baahan tusaalayaasha qaabka loo icraabayo kuwaana wuu anfacaya marka ardayga bilowga wuxuu xooga saarayaa un tusaalaha macnahooda fahamkooda iyo qawaacidda ardayga isagu hore u dhigtay mar ama labana in loo icraabo faa'iido dheeraada u noqonaysaa haddaynu icraabno tusaalaha koowaad albustaanu jamiilun albustaanu waa mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun calى aakhirihi jamiilun khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun calى aakhirihi almubtada iyo alkhabarna waa cashar soo socdo wayn gaari doonaa insha allahu tacaala oo haddaad gaaraysa hadda maxaad u sheegaysaa waxaan u sheegaynaa ardaydii kitaabka mar iyo labayo waxaa dhigtay inay icraabka iyagu ay ku tadbiiqiyaan ardayga iminka ay ugu horeysaana yuuna isku daalin icraabka yuuna isku daa hadduu iska qortana way u fiican tahay hadduu wax ka fahmi waayena yuuna sababtu u fahmi waayo hadda raadinin waa casharaan soo socdee الشمس طالعة الشمس مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره طالعة خبر مرفوع
وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره لبدا هرو اسكو إعراب تصالح صدحات شم وأريي علي علي وردة أبح شم فعل ماضي مبني على الفتح علي وفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره وردة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره قطف محمد زهرة النوى الله إعراب تصدحات بالله إعراب تحي قطف وفعل ماضي مبني على الفتح محمد وفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره زهرة ومفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره يعيش السمك في الماء يعيش وفعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره السمك فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره في الماء في حرف جر حرف جر مبني على السكون الماء اسم مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره يكثر النخيل في مصر يكثر فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره النخيل فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره في حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب مصر اسم مجرور بفي اسم مجرور بفي مصر وعلامة جره فتحة وعلامة جره فتحة صار لو جرية نيابة عن الكسرة يظن نائب كسره ما أنت waxa lagu jiray oo calaamadii jarku bay noqotay fatx waxayna naayib ka tahay kasre oo kasri ba halka iman kari waay fi misri ayaa bay noqon kari weeyday markaasay kasradii waxay tiri halka ma iman kare fatxoy adu maanta halka ii fadhi marka waa naayib weeyaa kuwaas waa i'raabkii lixda jumladood horena waan u sheegay cidii aan fahmayn oo iska deynasaayo 10 kun bifahmaysa insha Allah taala cidii fahmaysaana faa'iido noqonaysa تمرينات وتمرينات يا ليلس وحكوري اقرأ الأمثلة السابقة اقرأ الأمثلة السابقة تصالياشي هوري أقري يكتبك نووي على هذا عندك وبين عدد الكلمات في كل مثال waxaad cadaysaa tusaale walba inta kelmadood ay ku jirta way iska caday soo ma lixdeeni tusaale kii koobaad iyo kii labaad min imse ka koobnaayeen min laba kii saddexaad iyo kii afraadna min saddex kii shanaad iyo kii lixaadna min afar mid walba sheeg oo dheer tusaale ahaan yaciishu waa kelmad asamaku waa kelmad fii waa kelmad الماء وكلمة وحباها كتين ساسو كلا وتري ويسكا عده هو وح جلعسن تمرين كلابات اقرأ الجمل الآتية جملة ذا هنصوص صعد أقري وبين عده الكلمات كلمة ذا عده في كل واحدة منها مدول أو كمدا إنه عده يعني واحد نوع عده يسان jumladahan soo socda mid kastoo kamida kelmadaha ay ka kooban tahay jumladahan soo socda kelmadaha ay ka kooban yihiin mid walba inoo cadee oo balka koobaad anigu aan ku sheegay as-samaa'u mumtiratun waxa tiraahdaa as-samaa'u mumtiratun waa jumlad waxayna ka kooban tahay laba kelmadood kelmadda koobaad as-samaa'u
kelmadda labaadna mumtiratun. inta haddaad tiraahdo layliska waad ka jawaabtay. tusaalaha ugu dambeeyana tag. yashtaddu albardu fawqa aljibaali waa jumla intaas ma og tahay. inoo caddee bal jumladaasi inta kelmadood ay ka kooban tahay. 4 bay ka kooban tahay oo maxay kala tahay? yashtaddu waa kelmad, albardu waa kelmad, fawqa waa kelmad, aljibaali waa kelmad. marka waxba macnaha ku habsaami mayno, leanna waxaa loo baahan yahay waa uun inaad jumlad walba aad sheegto inta kelmadood ay ka kooban tahay adoo kala sheegaya oo kelmad walba gaarkeeda u sheegaya. nacam, waa iska tusaalayaal ama waa tamriinaad jilicsan ardayda bilowga loogu talagalay. waxa weeyaan inay idhahdaan alxadiiqatu jamiilatun. alxadiiqatu waa kelmad, jamiilatuna waa kelmad labaad. saas oo kale haddii markaa koowaad laga soo geliyo laalis culus afka haddii looga dhiibo wuu ku dawaaqayaa ma ogtahay. ardaygu waa inuu tusaalayaal laylis jilicsan loogu bilaabo casharka uu fahmi karo, leanna qaar bay tan ku adag tahayba oo ku odhanaya aلطaa'iru fawqa waa kelmad, labadaas us raacinayaaba. aلطaa'iru fawqa الshajara kelmaddii koowaad meeday aلطaa'iru fawqa ayuu xabad kaga dhigayaa. san leena waad qaladay. hee aلطaa'iru waa xabad, fawqa waa kelmad labaad, الshajara waa kelmad saddexaad. waa inuu bartaa kelmadihii siday u kala go-ayaan. kelmaduhu waxay kala yihiinna cashir baaba inoogu imanaya. ficil, ismun, xarf insha allah. tusaalaha saddexaad mayiz. tusaalaha layliska saddexaad baan ujeedaa. layliska saddexaad waa laylis muhiima kani. mayiz sooc aljumala almufiida, jumladaha mufiidka ah sooc oo si gaara u calaamadi. oo fi taraakiib alaatiya, taraakiibtan soo socota, tarkiibyadan inoo soo socda yaa waxaad sheegtaa jumladaha mufiidkae ku jira. kuwan mufiidka ahaynna iyagana sheeg. marka waa sideed xabo. sideeddaa jumlo qaarna waa mufiid, qaarna mufiid ma aha. marka iyada waxaad u baahanta in lagu macneeyo, leanna wixii ma mufiid ba mise mufiid ma aha, in macnihii aada fahantu ayuu ka soo baxaya. kadib marka jumladda lagu macneeyo tii faa'iida dhamaystiran aad ka faa'iidana waa mufiida dheh oo ku calaamada jumlo mufiida inay tahay. tii faa'iidadoodana dhamaystirnaynna waa jumla geyr mufiida dheh. tusaalaha koobaad ama layliska koobaad, laysa muu ahaanin aljawu, jawigu muu ahaanin. weedarka iyo hawadu iyo jawigu maanta muu ahaanin. ka warama jumla mufiida mise jumla geyr mufiida? jumla geyr mufiida waa jumlo aan faa'iida lahayn. marka taa waxaad leedahay od buug aad kaga soo shaqeynayso jumlatun gayru mufiida aad horteeda ku qoraysaa. akala wuu cunay, cuntuu cunay. fariidun, ninka fariid la ydhahdaa waa nin magicii, qof magicii. ninkii fariid la ydhahaa wuu cunay, wuu qadeeyey, wuu cunteeyey. jumla mufiida mise geyr mufiida? mufiida. waxaan faa'iidnay fariid ninka la ydhaahdaa inuu cunteeyey, wax cunay. 3 alqitaaru tareenku sariicun waa mid dheeraynaya oo degdegaya. jumla mufiida, jumla geyr mufiida? jumla mufiida. waxaan faa'iidnay tareenku inuu dheeraynayo. taafaraad inijtahadta, inijtahadta haddaad dadaasho, haddaad dadaasho. asadow haddaad dadaasho. hee jumla mufiida, jumla geyr mufiida? geyr mufiida. 5 layta almariida, layta allah, layta almariida alla ka bukaa ee xanuunsanayaa miyuu ahaado. layta almariida alla miyuu ahaado. hee jumla mufiida, jumla geyr mufiida? geyr mufiida. 6 athawbu nadiifun, athawbu maradu nadiifun waa mid nadiif ah. cabdiraxmaan jumla mufiida geyr mufiida? athawbu nadiifun jumla mufiida geyr mufiida? jumla mufiida. waxaan faa'iidnay maradu waa maro nadiifa. 7 alkitaabu kitaabkii, alladii kitaabkaasoo
kitaabkii ayaa lagu wuri alkitaabu kitaabkii alladii kitaabkaasoo ilyaas jumla mufiida غayr mufiida غayr mufiida kitaabkaasoo hee kitaabkaasoo hee baad leedahay waa غayr mufiida. sideed albintu inanta almutacalimatu aqoonta leh ee waxbaratay inanta aqoonta leh waxbaratay jumla mufiida غayr mufiida cilmi غayr mufiida inanta waxbaratay hee inanta waxbaratay hee waa غayr mufiida. waxaa ka duwan haddaan ku idhaahdo albintu inantu mutacalimatun waa mid waxbaratay inantu waa mid aqoon leh oo waxbaratay taa ka waran jumla mufiida غayr mufiida mufiida lanna waxaan faa'idnay inantu inay waxbaratay oona jaahilad ahayn baan faa'idnay. markaa taas tusaalayaasha ama sideedaad laylis kii mufiidaana jumla mufiida lagu hor qorayaa kaan mufiid ahayna jumla غayr mufiida. tusaalaha afaraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad waa waxyaaba la raba in la keeno oo la sameeyo ayaa la rabaa. marka kuwa waxba ardayga ku qasbi mayno dee soomaali ahaan qofku uu ku keeni karaaba laakiin carabi ahaan in qofku kelmad raadsaday noqonaysaa. marka qofkii samayn karaana ha sameeyo qofkii kalena dib buu u dhiga insha allah mar dambe uu waxoogaa uu aada ula qabsaday unbuu ka shaqayn doonaa. haddaynu laakiin sheegno ijcal kula mithaalin tusaale walba ka yeel oo min alamhilati alaatiya tusaalayaashan soo socdaa jumla mufiida jumla mufiidaa ka dhig biwadci kalimatin adigoo kelimad halkaa ku buuxinaya mulaa'imatin ku haboon fi lmakaani alkhaali meesha banaan waad aragtaanoo meel baa banaan halkaa banaan wax ku buuxi waxa aad ku buuxisayna hadalkaa ka dhiga hadal mufiida wax faa'iideynaya oo tusaalayaashan jumla mufiidaa ka dhig adigoo meeshaa banaan wax ku buuxinaya ku munaasabaa haddana alcusfuuru alqafas alcusfuuru waxa weeyaan shimbirkii alqafas waa qafaskiisa iyo meesha waxa weeyaan uu shimbirku uu galo ee buulkiisa u ah marka wax ku buuxi baa lagu leeyahay halkaa wax ku buuxi cabdalla soodani baa halkaa sheegaya fi lqafas alcusfuuru fi lqafas fi un baa xagaa ka dhimanba. ka labaad alwaladu waa wiilkii ilmihii inankii alfaakihata faakihadii waxbaa lagu buuxinaya halkaa wax ku buuxi halkaa markaad ku buuxisana faa'ida dhamaystiran waa inuu jumladii yeelata alwaladu haye akala mudaarica ka fiican alwaladu ya'kulu lfaakihata akala alfaakihatana waa caadi wuu cunay xilli hore u cunay imikuu cunaya ta kalena. athawru alarda athawru waa dibigii alarda dhulkii cala alardi laakiin alarda ayaa xarakaysan haddii cala la keena cala alardi bay noqonaysaa alarda baa isbedeleysaa laakiin ma xuma cala alardi haddii la yidhaahdana macnu waa fiicnaanayaayo dibigii dhulkiibuu ku dul sugan yahay bay noqonaysaa. maxaad tiri adigu cilmi yaxruthu alarda sax wuu qodayaa kaasaa fiican. alwaladu almuhadabu alwaladu wiilka ama ilmaha waladka almuhadabu muhadabka ah edabta leh hee mujtahidun waa mid dadaalaya. wax kale maca ummihi way dheeraatay ya jaalisun wuu fadhiyaa waladkii muhadabka wuu fadhiyaa. alwaladu almuhadabu yaktubu الdarsa yaqra'u اlqur'aana yajtahidu fi duruusihi wuxuun faa'iido keenaya xabad iyo ka badan ba waa la dhigi karaa lakiin halkan kelmad buu ina weydiiyey muxuu inagu uri inaga biwadci kalimatin xabadun keen ka badanna waa la keeni karaa dabcan laakiin inaga talayna weydiiyey waa hal kelmadun markaa sidii kuwii hore xabxabada la keenaya waxaan leenahay alwaladu almuhadabu tusaale ahaan naa'imun ama mujtahidun ama
shujaacun wax macno dhamaystiran faa'iideynaya. alxidaau dayiqu kabaha cidhiidhiga ahi hee mudirun waxbay dhibayaan, qofka caafimaadkiisa dhibayaan. alqamaru aلsamaa haye xarف xagaa ku dara alqamaru fi الsamaa. dac kula kalimaةi min alkalimaati اlaatiya kelmadahan mid kastoo ka mid ah waxaad dhigtaa fii jumlati mufiida jumlo mufiidaa dhex dhig oo murakaba min kalimateyn laba kelmadood ka kooban. alxadiiqa tu kale ku dar faa'iidahaas la yeeshaan. الshajara tu kale ku dar jumlo mufiidaha noqdaan. alazhaar tu kale ku dar jumlo mufiidaha isla noqdaan. الshamsu tu kale ku dar jumlo mufiidaha isla noqdaan. qeybta xigta dac kula kalima min alkalimaati اlaatiya fi jumla mufiida murakaba min akthara min kalimateyn kelmadahan soo socda mid kastoo ka mid ah jumlo mufiida waxa weeyaan dhex dhig oo ku daro laakiin laba wax ka badan ha ka koobnaadaan. tan laba kale ku dar, saddex ha noqdaan ama saddex kale ku dar oo afar ha noqdaan. almaa alfaakiha yalcabu yarkabu. iiti bithalaathi jumalin saddex jumladood adigu keen tacbiiri kulu kalimatin minhaa kelmad kastaana murakabatu min kalimateyn laba kelmadood ay ka kooban tahay. saddex jumlo keenoo midiiba laba ka kooban tahay. wabithalaaثin saddex jumladood keen bikulin minhaa halaathu kalimaatin saddexdaa mid kastoo ka mid ahna saddexay ka kooban tahay. huma bithalaaثin saddex jumloo kale keen haddana oo bikulin minhaa mid kastoo ka mid ahna arbacu kalimaatin afar kelmadood ay ka kooban tahay. adigu keen hadalladaa keen mid meel ku qoran keen mid aad samayn karta adigu samee mid laba ka kooban saddex ka kooban afar ka kooban oo dhammaan faa'iide wax weeyaan leh oo jumla mufiida ayaad keenaysaa. ardayda aadka u bilowga ah kuwan la keenaya way ku adkaan karaan. qofkan carabiga sidiisa gaarka aanu aqoonin tusaale ahaan ama inuu kelmadaha carabiga soo tuura ay ku cuslaanayso marka isku day un bay u baahan yihiin. qofkii isku dayi karaana inuu ka jawaabo way fiican tahay. qofkii kalena tusaalayaasha ama tamarinaadka kuwa fudfudud ayuu horta ku tababaranaya marka hore insha allahu tacaala. waaye halkaa casharkii koobaad ayaa markaa inoogu dhan. addarsu alawal ayaa halkaa ku dhan oo ah aljumlatu almufiida jumlada mufiidada ah ee faa'iidada leh ayaa halkaa inoogu dhan darsigii koobaad. darsigana labaad bin xagaa kasii bilaabana insha allah wallahu aclam wa axkamu billahi towfiiq.